runaanti marka ugu horeysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir in ay maamulaan hantaan waxbarashada hagaan gobolku xaq u leeyahay. muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu dad islaamaynu nahay waa ka dhiragsannahay in badanna waa laynooga warramay ama qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam wacallama aadama alasmaa'a markii adowgeen nebi aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey ilaahay waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan shaydaanku haba ka caniidee in uu yidhaahdo sheega wacallama aadama alasmaa magacyadii oo dhan buu sheegay wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno maskaxdiisa korinno caqligiisa ballaarinno waa taa qur-aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen inoo sheegeen sunnaha rabbaaniga ah ka bini'aadmigana ah si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan maanta farxad bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii hagidii guud iyo manhajka dejintiisii heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeega loo dhoweeyo bulshoweynta la daajiyo maamuldaadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe sare ilaa kuwii farsamada gacantu in mas-uuliyaddii xilkii iyo waajibaadka ay wareegeen taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla sannad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xilgudasho doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto eegto sidee u shaqataa shacabti manhajkii la dejiyey sidee waxbarashadii tayadeedii quality-gii ay lahayd gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay marka waxaan isleeyahay anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba in ay si fiican uga soo xilxilkaasi gudan doonaan waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey ilaahay idankiisa ay uga soo bixi doonaan waxaan isleeyahay maanta xafladdii labaad ee aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan waxaynu bil iyo barh ka hor u dabaaldegnay golaha shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed matalaadii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaal degnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa waanuna gudan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khuseysiye dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono marka saaxiibkay walaalkay mahad salaad meeqaamkii waa naga hirgalay haddii aanu nahay dowladda ama xukuumadda nabad iyo nolol matalaadii baan u jeedaa aqalka sare meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddo xileedka nooga hadhay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen soo lama odhan jirin marka aynu ka shaqayno inta muddo xileedka xukuumaddan ama dowladda nabad iyo nolol ka hadhay inaynu hirgelinno meeqaamka magaalada caasimadda ama magaalada Muqdisho ay leedahay waa wax lagu tiirsado inaynu maanta marayno xafladda labaad oo ah wareejintii manhajka dhinacyada kale ee adeega ee caafimaadka iyo dhinacyada kale dowladdu ay tahay dhexe inay ku soo wareejiso gobolka Banaadir waa kala shaqaynaynaa insha allahu marba marka ka dambaysana hadba wixii suurtagal aynu wada qaban karno waa ka shaqaynaynaa in guddiyo farsamo loo magacaabo meel markay soo gaadhaan ay wareejiyaan haddii 32% ay marayso soomaali oo dhammi gobolka Banaadirna inta lagu qiimeeyo 12% xagga waxbarashada waxay tusaysaa dhammaanteen
in xil iyo waajibaad ina saaran yahay. Haddaba maxay tahay ujeeddadeennu? Ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan waa inaynu daboolno goldoloollada ah 132 iyo 127 halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan qorista iyo akhriska aynu ka shaqeyno jahliga la dagaalanno cudurka la dagaalanno baahida la dagaalanno taa aynu kula dagaalami karnaana waxa weeyaan baahida iyo jahligii iyo cudurka oo jahligii wuxuu keenayaa dhalinyaradeennii maanta la qalday ee wax aan ku munaasib ahayn diinta islaamka ku dhaqmaysa nabadgelyadeenniina khalqal keenaysa haddii aqoon ahaan iyo maskax ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaan ay dhisan yihiin taas may sameeyeen marka aynu u soo wada jeedsanno inaynu jahliga la dagaalanno inaynu aqoonta baahino oo ballaarinno adeegyada waxbarashana ay gaadhaan ilaa iyo degmooyinka ilaa iyo tuulooyinka manhajkeenni waxbarashada Soomaaliya aqoon ahaan iyo dhisma ahaanba run ahaantii aad buu u tayo iyo quality sareeyey taa aynu rabno maanta aynu ka shaqaynayno inaynu gaadhnaana waa halkii Soomaaliya ay taagnaan jirtay dhinac walba magac iyo sumcad iyo aqoon inaynu gaadhno waxaa kooxda galamaanayna xasuusisay heestii Sayid Khaliifan u malaynayaa inuu ahaa ee waxbarashada ee ahayd bani aadam kuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee ballanteennu waa barashada dadweyna ilbaahiyaayo la ballaariyaaye ila baahiyaayo la ballaariyaaye baaqeennu waa bugayo qalin aan ku baratane kaskaaga ku beegso waxbarasho bahdaada la qaybso waxbarasho waynakaa haddaba waynakaa waa idinkaa waa maatintii gobolka Banaadir waa idin habalyeynayaa.